shirka wada hadalka ah ee u dhaxeeya dawladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa iyo madaxda ka socota dhinaca Somaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii sii labaad galay, waxaana shirkan marti gelinaya dawladda waddanka Jabuuti, iyadoo maanta ay u muuqato in Soomaalida laysku madax banneeyey islamarkaana hadallada madaxdu ay jeediyeen ay yihiin kuwa sidii hore ka dabacsan. Shirkan oo wejigiisii labaad maanta galay ayaa waxa uu u muuqdaa mid wax badan ka duwan shirkii maalintii shalay, oo hadalladu ay ahaayeen kuwa si aad u taagtaagan marka laga eego dhinaca Somaliland, oo hadalladoodu ay ku cabirnaayeen in aysan doonaynin wax midnimo ah islamarkaana ay u tageen halkaas sidii loo kala guuri lahaa, ayaa hadda hadalladu waxay u muuqdaan kuwo wax badan ka beddelan sidii hore. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan ay shirkan u dhaga taagayaan, lagana sugayo natiijo wax ku ool ah oo guud ahaan Soomaalida dana ugu jirto. Hadalladan ayaa waxay u muuqdaan in hadda uu ku madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi uu kasoo dabcay hadalladii uu shalay joogay ee ku aadanaa in marnaba uusan u imaanin Jabuuti sidii loo midoobi lahaa. Ilaahay baa mahad leh, maanta halkan isku keenkeenay dhammaanteen mahadda labaad waxale madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo dalka Jabuuti oo 30 sannadood ee Soomaali burbursanayd intaa la daba joogay caqli waxtar iyo dareenka walaaltinimo 30 sano. Tanati unbay ka mid tahay ilaahay baka jazaa'isiin doona innagay shirkeenna maanta qof walba af Soomaali ku hadlaaba meel kasta ha joogay ah shirka lug bu kuley professor geel jire mid beer qodaya mid dooni saaran qof walba waa faalaynaya shirka walina soo eegaya waxaa laynaga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin kara inaynu ka gaadho. Aragti way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxa la isugu yeedhay oo halkan loo yimid dad khilaafsan oo kala fog in ay gaaraan xal ay isku afartaan. Dad saaxiiba la isugu yeedhay, dad kala fog baa la isugu yeedhay oo la doonaya dantuna ku khasbayso waqtiguna ku khasbaayo inay si waaqici ah oo run ah u helaan xarigkooda gaaraan. Taas ayna saaran qof waliba ha dadaalo hadalkana runta haddii aan laga sheego murug buu galaa. Run ha la isu sheego wixii la tabanaya si adag laga wada hadlo, wixii la wada goostay ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo hala rumay. Taasu baa laynaga su-aal ku soconaynaa xagga iyaga. Waxaan halkana la mid run wixii dhibaato aanu aragna aanu sheegno wixii dan inoo wada ma hadanto Soomaalida qodas maanta Soomaali maxaa u dana qodobka u dana aanu ka fursan weynayna waanu la nimid walaaladayna waxaan u sheegaynaa si walaaltinimo ah iyaguna waa soo kale waxaanu diyaar u nahay inaanu dhageysano ra'yiga naga duwan kaayaga ka fog inaanu dhageysano oon dulqaadkeeda yeelo oo rog rog dhaawaan u dhin idinkana saayis lagban ka doonaynaa. Shalay arrintu waxay ahayd madaxweyneyaashii baashiray oo hadlay oo dhageysanay, mas-uuliyaddii waan soo wareejin guddida wasaaradda loo soo wareejiyey anagu tilmaantayda waan idhi halka war hal la wada heshiiyo war wax la isla afgarto waa dhammayn. Maanta waxaa la soo eegayaa guddida farsamo ee arrin ku hadhay inay keento technical war waxay noqdaan khasab maha in maanta wax walba la isu afgarta waxa way waana tallaabooyin jiraan maanta la isla afgaran kara maxaa inoo halkee ugu fudud ku heshiin kara maxaa ugu dhowan ku wada heshiin karayna maxaa adag anagu waxa laga hadaan nahay ilaa xalay maanaan kala seexan maxaanu dul qaadana halkeenu ka goyna maxaa aynu contribution maxaanu ku tarnaa shirkada inuu guulaysto oo nuuga guulaysano aad iyo aad baanu soo jirin aad iyo aad iyo aad baan u hadal
وحنوضنا ورب الشركة هي أمد إن سوي سام حال جوجل يسكره أنت يمكن السوري ولا شيء كره أنت هوا عضك حال قاد كره مركا إذا كره واحد ديرنا لا بدون بعد تبي لا تهاي تحل بعد سعر ما أنت وحاء أمد ولا يسوي سد هذا كلام أنا إذا كان نسوي هذا كلام وظيفة لنا إسرائيل إلى هيدا كي ترى ونكسر ترى صوبان هل كنا وبارس كبر خيسرو إن بدنا بقوله قاره كانوا يتحسرن قدر دارنا.